waxaa maanta magaalada Shiikha gobolka Saaxil ka dhacay ololaha xisbiga talada haya ee kulmiye waxaana ololahan ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan kuwaas oo soo buuxdhaafiyay wadooyinka magaalada Shiikh taageerayaashu waxa ay ku dhawaaqayeen kelmado ay ku muujinayeen taageerada xisbiga kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seelici iyaga oo wata calaamadaha iyo calanka xisbiga ayaa ay socod ku gaalaa bixiyeen magaalada Shiikh laamaha kala duwan ee xisbigu ku leeyahay magaalada Shiikh ayaa si mug leh uga qayb qaatay ololaha maanta ee degmada Shiikh ugu dambeyna waxa ay isugu yimaadeen xafiiskooda bartamaha magaalada waxaana qudbado dhinacyo badan taabanaysa halkaas ka soo jeediyay maayarka magaalada Shiikh Ibraahim Cabdullaahi Cabsiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Shiikh Axmed Maxamed Caynaanshe gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira halwadeenada xisbiga ee degmada abwaano odayaal iyo qaar ka mid ah taageerayaasha waxaana hadalladoodii ka mid ahaa hanoolaato soomaalila hanoolaato ninkii diidayu soomaalilan hanoolaato xisbiga kulmiyena hanoolaado daaranaan idinku siinayaa kaadarkiina inaa ilaashataan marka u horeysa xisbiga kulmiye ha guulaysto xisbiga kulmiye ha guulaysto musharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto anigoo ah gudoomiyaha degmada Shiikh waxaan halkaga salaamayaa ilaahay baa mahad leh waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha degmada Shiikh meel kastoo ay joogaan aad baan idinka mahad celinayaa wax hadal badan oran maayo maxaa haray anaa haray lama ilaahay maxaa haray baa la yidhaahaa maanta waa jimce waqtiguna waa inagu dheer yahay kaarkeena miyaynu iminaynaa intaaflagaata miyaynu u gaysanaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seelici ha guulaystaan waxaynu nahay xisbi qaran waxaynu doonaynaa midnimo waxaynu doonaynaa cadaalad waxaynu doonaynaa horumar xisbigani waa xisbigii midnimada cadaaladda iyo horumarka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii ree sheekh ama degmada sheekh waa degmo mug weyn runtii gobolka Saaxil waa laba degmo doorasho waa degmada berbera iyo degmada sheekh degmadeennan waa 13,000 ayaa ka codayn doona waxaan ayna lagu yaqaanaa dad oo sheeglahay inaynu dadka si fiican u soo dhaweyno inaynu codkeena si hagaalana u bixino waxaynu maalinta inoo taagan xilligii aynu gaarinay inaynu codka ku ridno goobtii lagu talagalay anigu ma deelayo mana haraadayo ilaa iyo inta kursiga madaxtinimada ku fadhiisan doono Muuse Biixi Cabdi ololahan ayaa ku soo idlaaday si farxad leh Siciid Axmed Timreyse telefishinka caalamiga Star magaalada Shiikh.